قوب ديغانيت كعافيمات كيدو هاقاق سيهاي ايا سو سارتا چيل كدسان دناعي داقون تي عيارها انتبا دواق دان يرادا قيبه دا كالدونينا وحاو دور مهيما كاقاتا هاد بابا هيها چريكو قدا من دان يرادا وحكا قابد كودا بورعو او هاد ديغان تاريخ هان سو چرينا هان وحا دان يرادا در هاقادي سي در يلاان دناع عيارا اهاقو واسو سهليسا اميدا وقدن تا قودي هور مارك بولشو هاد دي ودا چير وحكا قابد كودا لو وچهو Goronko kubadda agta LMC Stadio me magala da burqo amida isu so tarayaan da waqe disu o kusabsan xala du wachahay. Bandiga ye tabinta wararki suna waqtigani waxay kiqiyan dadala diblogu daryala ya Goronka. Olola nadafada da kusabsan qashinka nadifinta gudaha yedibadda Goronka ayana laga bilabay. Waxanay tusala utahay waxqabad muqdo o wasaara dahaan. Masuriyin to gobalka ye digmada gana aqsata diya gudahaan bulshadu bay kehir galiyan. Goronka kubadda agta ya burqo o ahalka lugu haga yo aqliga dalin yarada. Shaqalaha nadafada dowla da hosi yo xubna kamida dalin yarada iyaaraha ayana wachahay arintani. Xuga ya hafilinta dowla da hosi ya digmada burqo warfideyna da kula hadlay Goronka gudi hisa. Waxa udarayna da kaga hadlay xala dani. Isogono gu baqay gana aqsata da gobalkan tugdar. Iyo gudahaan bulshadu bayna yuso chiestaan waxka qabadka Goronka. Goronkan stadium buraxo, ama alamsi stadium, wa Goron weyno qaddiimiya, xudunta magada buraxana wukuya la, urta maanta waxan uddiyaar ono gacante mikalugu haya shagali doa doa saka shagayna sida idin muqda, nadafaddi guda Goronka. Muddullugu ma'iyaarin Goronka, lalli yartina way tubantahay, waana waxiyabaha nukaga wa'iye galinayno, insha Allahu ta'ala in ay tahriibka iyo qabyaalada iyo wixii iska lixgalka dadka ka maqanoolan ciyaartan dhalinyarta halkaan isku imanayso marka runtii garoonkan wuxuu baahan yahay sida ka muuqata dayactir badan anagu dawladda hoose hadaanay horena wax waan uga qabanay kuwa aan hore uga qabanay mika wixii ka dayacna hadii alla ka dhigo waa ka qabanaynaa shaqaalaha iyaguna insha allahu tacaala joogta ayay nadaafadiisa guud u ilaalinayaan waxaan kaloo doonaynaa oo aan halkan runtii ugu baaqaynaa bulshada reer burco haday tahay ganacsatada iyo haday tahay arrimaha bulshadaba inaan garoonkan nagala soo qayb galaan dayactirtiisa guud waanu u baahan yahay muuqaalkiisa waa aragtaan garoonku inuu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo in la rinjiyeeyo in la hagaajiyo in la nidaamiyo intaba waa baahan yahay anagu qaybteeda diyaar baan u nahay dowladda hoose hadaan u nahay wasaaradda ciyaaraha iyo ganacsatada gobolka iyo degmadaba waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan waxaan dhalinyartana ku wacyigelinaynaa u sheegaynaa in aanay ka niyad jabin ciyaarahoodii iyo kubaddooda ku ciyaar jireen gobolka degmada halkan Goronka iyadana aanu sidii hore igu socon jireen ay u yimaadaan insha allahu tacaala ciyaarahoodii waxoodii uga wataan geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadal kala duwan ka soo jeediyay dareen farxadeedna ku qaabilay qashinka nadiifinta lagu sameynayo gudaha Goronka xubna ka mid ah ciyaartoyga gobolka Togdheer raati nadaafadu waa meel shay aad u muhiimad badan oo dhalinyaro mashku ciyaartay stadiumka Goronka wuxuu baahan nadaafadiisa maalin kasta laga shaqeeyo amniga waxa la barkow ka noqonaya sportska dhalinyarada loo furo way jiraan niman burcada oo dhalinyarada magacooda ku qulaabta laakiin haddii sportskan aan helno waxaan ka baxaynaa waxyaabo badan oo gobolkiina ragaajinaya insha allah dowladda hoose aan ugu baaqanaa in aan noqon markii koowaad ay noqoto shaqo joogta annaguna saanu saaka u taaganahay subax kasta uu taagnaan hadii la noo baahdo insha Allah doonaa dibadda sportiska ana ku hadlayfka macallimiinta kooxaha waxaan balan qaadi doonaa inaanu soo xulin doono sportis dhamaystiran maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan dhex taaganahay garoonka LMC stadium waa mid ka mid ah garoomada ugu magacaweyn gobolka Togdheer gaar ahaan gobollada Soomaalida digto dhan wuxuu ahaa garoonkii ugu fiicnaa gobollada maanta aanu taaganahay garoonka LMC stadium in badan aanu ka qeylin jirnay annagoo kaliigeeya baritoole sida maanta ka qashinka naga guraya noobaalka ugu hayno cid kastoo garoonka wax ka geysata insha allahu tacaala awal baan ugu hayn doonaa hadii ilaahay ka dhigo annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay baaxda ciyaartooyiga gobolka Togdheer inaanu annaguna doorkayga ka qaadano gobolka Togdheer aanu sharaftiisa soo celino guulihiisa soo celino mar labaadna waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Togdheer waad aragtaan madaxdayadii way noo damqatay way noo timi way noo hirgelisay waxyaalaha ugu horeeyaan doonaynay barbarkay ka baxdaa oo bakay la qareen waan idin sugeynaa waan idin sugeynaa waan idin sugeynaa haddaan helin yarada gobolka Togdheer isku soo wada xoriyo dhalinyarada ciyaaraha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxay u dhagtaagayaan doorkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo wasiirka wasaaraddaasi ballan qaadinay si degdeg ah wax uga qabanayaan dayaca baasan ay ku gadaaman Goronka wa Khalid Bakayle fogaanaraga xurta ee Star TV burco